guddi ka kooban 3 garsoore oo ka tirsan maxkamadda federaalka rafcaanka magaalada San Francisco ayaa si wada jir u diiday rafcaankii dowladda Mareykanka ka qaadatay toddobaadkii hore go'aankii garsooraha maxkamadda Seattle uu ku hakiyay go'aanka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in 7 dal oo Islaam ay soo gali kareen gudaha dalka Mareykanka muddo 4 bilood ah balse go'aankaasi ayaa waxa ka soo horjeestay maxkamadda Seattle oo meesha ka saartay dowladda Mareykanka ayaa markale rafcaan ka qaadatay go'aankaasi waxaana markale ku soo leeday oo ka diiday maxkamadda rafcaanka San Francisco hadal uu bartiisa Twitter-ka uu soo dhigay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ka jawaabay go'aanka maxkamadda madaxweynaha ayaa yiri waxaan isku arki doonaa maxkamadda amniga dalkeena waxaana ku jira khatar waxa kale oo sheegay in ugu dambeyn maamulkiisa ku guuleysan doono kiiska dhanka kale xiriirlaha guud ee maxkamadda gobolka Washington Bob Ferguson ayaa shir jiraayad oo qabtay magaalada Seattle waxa uu ku sheegay in dalka Mareykanka uu yahay dal sharci isla markaana uu sharciga Mareykanka uu qaban karo qof kasta oo cadaalad ka soo horjeeda oo ku jira madaxweynaha Mareykanka